السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي هو فارح حريت وحن كمد أها أرددي كقلن جبسي جامعة The Ohio State University. مركز جامعة هذا وحن برتاي Public Policy John Glenn School of Public Policy وحن برتاي كدب وحن مركز جامعة دمي وحن أوجادي أما أن سكودي إن سوق شقوين كأنفيريو إن شقوين ك أما وحيالها بدنا أرضي الصومالي يبرنايين مدام أن هيسنين دد نجوه ريو أما نمن ترجريو إن هيسن أهين وحياله سوق في عنله أما أرضي ذي كوشة قتاي كرتو كدي مركزها وحان شو بي إن أن أبدا شيء دنا تكنولوجي أما إنفورميشن تكنولوجي أما أي تي وحلو يقانو هل كاسو أن 2014 كي أن أدي إنديا أنكم مقنا أديك سنة وحير كير أديك سجال بلود ملحس kadi markaa imaaday waxaan u bilaabay shaqo ee kabani kamida kabaniyaasha bangiyada waaweyn ee magaalada ku yaala Columbus ee haddana waxaan u shaqeeyaa kambani kale oo magaalada Cincinnati ku yaalo ee waxa dhacday ardayda badanaa markii ay jaamacadda aadiyeen waxa laga yaabaa inuusan hooyadiis ay sa jaamacad aadin ama walaalkiis uu sa jaamacad aadin markaa waa iska socni dad iska socdaa aheen aniga hadda dhalinyarada hadda waxa aan rabnay inaan soo bilno insha Allah oo haddii koorsooyinkan hadda IT ga ama iskuulkan IT ga aan dhigayno waxaan rabnaa ardayda naga dambeeyay inaan u faa'iideyno ayse anaga wadadan qaadanay aysan qaadanin haddii xataa qaadanayaan wadadaas inay og yihiin inay adkaanayso adduunka hadda wuxuu u wareegay waxay ahayd khibrad skill gaalada waxay dhahaan af kala lagu dhaho skill based world way haddii aad garatay marka inaan waxaan rabnaa inaan ardayda uga faa'iideyno IT ga inaan maxay ahayd aan mentor gareyno ayagana aan tusno maxay ahayd meel kasta ay joogan Soomaaliya joogan ama Afrika joogan in qofka haduu khibradda IT ga ama information technology ga ama computer ka u soo galo in loo baahan yahay haddii hadda example waxaan ku soo saaray magaalada Columbus dhalinyaro badan baa jirto oo jaamacad ka baxday aan shaqeynin saasay tahay maalin kasto waa laga yaabaa inaad television ka daawatid waxaa laga doodaa HP1 visa wax la dhaho taasoo ah dad laga keenay India because maxay ahayd oo visa loo xareenayo oo process dheer marayo si halkaan ay uga shaqeeyaan marka waxaan rabnaa fursadaas inay ardayda Soomaalida ah oo ama haday jaamacad aadeen oo dhameeyeen oo ay ku qanacsanayeen waxa ay ka shaqeeyaan ama haday iskuul aadaa especially kuwa haddana naga dambeeyo inay ka faa'iideystaan inay soo galaan IT adduunka dhan haday IT u socdaa ma garatay adduunka dhan baa haday IT ah wax kasto IT waaye hadda makhaayada xataa ma shaqeyn karto 2 daqiiqo haduu network uu dhaawan yahay marka taas baan rabnaa marka inaan wax yar aan ka bedelno inaan information siino dhalinyarada naga yar inaan mentor garanaa gacanta qabano badanaa hadda koorsooyinkan ama IT-ga wuxuu u baahan yahay kaliya qof wax yar dadaalayo waa wax qofka xataa haduu 6 bilood 7 bilood ama sanad waqti geliyo haday ahaato programming haday ahaato networking haday ahaato cyber security ama network security uu baran karo marka qofka baran karo waa qof noocee ah waa qof asaga isriixayo qof maartay wax loo bilaabi karo oo asaga dadaalayo qofku inuu asaga dadaalo weeye markaas way fududahay qofka markaa inuu soo galo fiilka qof kastaana soo gal garay age ma laho Soomaalida xogaa waxay yaqaanaan anuu dadan baanahay waqtiga waxaan ma baran karo qof kasta da' kasta uu joogo adoon rabo inuu waxbarashada soo galo uu suubin karaa hadda hadda fiirisid adduunka dhan waxa ka jirto shaqal aan aad u weyn COVID-19 baa jiro adduunka dhan hadda shaqal aan bad laakiin markaa u fiirisid shaqooyinka IT-ga cirkay sii aadayaan because loo baahan yahay dad badan baa loo baahan yahay marka way fududahay badanaa dhalinyarada imaatana dadka isku mid mooda dhalinyarada imaato waa dhalinyaro xoo wax ka fahamsan IT-ga qiimihiisa oo raba ayaga inay bartaan soo anaga marka waxaan u soo waa u fududeynayna waxaan u soo binayna wadadi aniga aan maray ba maxayna waqtiga u soo yareynayna waxaan ka caawineynaa xagga qaabka shaqada loo raadiyo qaabka interview-ga loo maro badanaa dadka ugu dhibaatada ugu weyn oo haysto marka shaqooyinkan professional-ka IT-ga soo gelaysid dadka badanaa interview-ga dhibo marka hadii at least ay haysto qof Soomaali ah oo ku sheegaya saan baa la suubiya qaabkan resume-ga loo suubaa ama CV-ga loo suubsadaa shaqooyinka noocan ah laabta kaas maadaama shaqooyin aad u fara badan hadda ay jiraan especially Mareykanka North America especially Mareykanka Europe dadkii waa loo baahan yahay ma garatay marka way fududahay qofka in loo sharaxo haddana qofkii markuu arko qof Soomaali oo luqadiisu ka hadlayo waa taqaana Soomaalida qofkaana waxaan suubiyaa ana waa suubin karaa badanaa suubiyaan sida ma aragtay hadda businessyaasha iyo waxay ahaadaba marka waa u fududahay qof Soomaali ugu sharaxayo ama qofkii oo u sheegay saan suubiyay saan suubi inay fahmaan fiilkana soo galaan
dhalinyarada Soomaaliyeed ama ha joogaan Xamar ama Mareykanka ha joogaan ama Kenya ha joogaan, waxaan dhihi lahaa haddaad jaamacad aadaysid oo aad waqti gelinaysid waxaa barataa waxa adduunka uga shaqaysan kartid, ama IT ha ahaado ama maxay ahayd skill waxa la dhaho adiga, ama video editing ha ahaado, waxay ahaataba wax khibrad oo loo baahan yahay. Hadda example web design waa loo baahan yahay, IT-ga saan ka soo hadalnay waa loo baahan yahay. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu barto khibrad uu ku shaqaysan karo, khibrad loo baahan yahay. Ilaahu may ahaato sida maaragtay wishka ama elevatorka loo fiksi garayo. Waxaa laga yaabaa hadda inay Xamar joogaan ama Soomaaliya ay joogaan dad ajaaniba ama Ethiopia ka imaado ama Kenya ka imaado, oo waxyaalihii ama shaqooyinkii ay Soomaalidu u baahnaayeen ay ka shaqaynayaan, maadaama aan la helin dad waxaas khibraddaas ka shaqayn karo, ma garta. Marka maadaama hadda adduunka oo dhanba uu IT uu imaanayo ama dhinaca IT-ga u badanayo, shaqooyinka IT waxay ku fiican yihiin qofka inuu guriga ka shaqeeyo. Ana hadda gurigaan ka shaqeeyaa, waxaa laga yaabaa inaan beri kasoo shaqeeyo Xamar anoo jooga kasoo shaqeeyo ama anoo Kenya jooga kasoo shaqeeyo. Marka kambaniga markay ku arkaan inaa wax khibrad leedahay ay u baahan yihiin, it doesn't matter meesha joogtid, ayaa ku baahan. Markay ku baahan yihiin, marka gaar ahaan hadda IT-go kale, markay dhalinyarada Soomaalida gaar ahaan kuwa Soomaaliya jooga markay baranayaan, waxaan anigu kula talin lahaa inay Ingiriiska ku bartaan si ay uga shaqo tagaan meel kasta adduunka. Lix bilood ama sanad luuqadda iska dhis, kadib baro programming, baro security, baro hacking-ka, baro markaas waxaa laga yaabaa inaad carabaha shaqo ka heshid, Kenya inaad shaqo ka heshid, meel kasta adduunka inaad shaqo ka heshid. Laakiin haddaad Soomaali keliya ku baratid, waxaa market-kaadu waa Soomaaliya keliya. Magarad hadda waddanka India waqti badan joogay, saliid ma laha, wax kale ma laha, waxay suubiyeen, waxay xoogga saareen IT-ga. Adduunka oo dhan IT-ga ayaga hadda haysto. Meel kasta hadda any company kasta aad tagtid, waxaa waaye waa arkaysa dad aad u fara badan oo Hindi ah oo ka shaqeynayo ama Pakistani ah. Marka dhalinyarada jaamacadaha kaada Soomaaliya meel kasta ay tahay, waxaan kula dardaarmay inay bartaan wax khibrad ah oo ay ku shaqeysan karaan, waddan kale uga shaqeyn karaan.